gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi muuse oo safar shaqo ku tagay magaalo xabeedda degmada meydh ayaa kormeer ku sameeyay dekedda degmadaasi oo xukuumadda somaliland dhowaan dib u furtay isla markaasina dib u habeyn iyo dib u casriyeyn ku sameysay dhinaca kale gudoomiyaha gobolka ayaa soo kormeeray dhismayaasha kaydka dekedda oo dhismahooda gacanta lagu hayo maayirka degmada meydh xuseen sheekh cabdiraxmaan iyo maamulaha dekedda injineer ibraahim axmed guray waxay barasaabka gobolka uga warrameen qaabka dekeddu u shaqeynayso gudoomiye waad aragtaa tikadii iyo qaabkii wax uga soo degeen iyo doonida ku soo xidhatay iyo wixiiba waad aragtay tikadii wataa way noo furantay gaadiidkuna saasay ugu soo xidhmayaan waxaa maanta loo yimi marti culus oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka axmed cabdi muuse oo runtii wada shaqayn fiican iyo dardengelin xagga shaqada ah waqtiyo badan noogu yimaada annagoo maanta howlmaalmeedkaygii ku jirna wuxuu noogu yimi kormeer uu shaqada iyo dekeddu si ay u shaqaynayso iyo arrimaha uu soo kormeeray gudoomiyuhu aada iyo aada baan ugu hambalyeynayaa gudoomiyaha kormeerka uu noogu yimi gamco furan baanu gudoomiyahana kusoo dhoweynaynaa dekeddana waa dadka ku suntan ee muddo nagala shaqaynayay raafay qaadaba sida laga warqabo doonnidii imika timina dadkii ka shaqeeyey imaatinkeeda buu ka mid ahaa oo runtii inay timaado waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi oo runtii ku suntan dhismaha dekeddan aada iyo aada baan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa waxaan kaloo hambalyeynayaa maareeyaha dekedaha somaliland oo aada isaguna loola shaqeeyey iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga mudane siciid sulub axmed oo runtii dhexda u xidhay sidii ay u dhismi lahayd dekeddu sidaa ka warqabtaan dekedda waxaa ku soo xidhay dooni ilaa 350 qaadaysa kuwa kale ee kasii waaweynna way ku soo xidhmi karaan waxaan baaq u dirayaa dhammaan ganacsatada reer somaliland waxaan leenahay dekeddii meydh waa shaqaynaysaa waxaan idinku bogaadinayaa inaad ka soo qayb gashaan ka ganacsiga dekedda meydh oo ay u furan tahay dhammaan reer somaliland oo dhan aada iyo aada baan u soo dhoweynaynaa ganacsatada iyo dadka kale ee ka shaqaynayaba asooyadii somaliland weeyaan markii dunida la qabsaday ee dowladdiidama hore yimaadeen shayc iyo meydh ba guhoreeyey labadaasay ahaayeen weliba tanaa horeysa beriyo waxaana idiin sheegaynaa ogaada maantana wax la dhigay waa idinka arkaya dekeddiibay guur taagana afkeedii horeeto aada iyo aada iyo aada iyo aada baan u mahadnaqaynaa ugu ku mahadnaqaynaa dowladda somaliland gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi muuse oo dhankiisa halkaasi ka hadlay waxa uu fariimo kala duwan u diray ganacsatada gobolka waxaana uu u soo jeediyey inay ganacsigooda kala soo degaan dekedda meydh safarkeygana wuxuu ahaa kormeerun inaanu dekedda indhayndhayno oo xaaladda ay iyo qaabkay u shaqaynayso eegno idinkoo ka warqabaynay dhowaanuun ahayd dhowr casho ka hor markii doontii u horreysay ay ku soo xidhatay shaqada dekeddu si wanaagsan oo qurux badan bay u socotaa waxaa un ka maqan doorkii ganacsatada waxaan rajaynaynaa in ganacsatada reer sanaag iyo guud ahaan somalilandba ay adeegsan doonaan dekeddan oo aan ilaa iminka sidii la filayay aan u adeegsan aada iyo aada baan ugu soo dhoweynaynaa adeegyadii oo dhammaystiran baa dekedda yaalla haddii ay noqoto storiskii iyo haddii ay ama meelihii lagu kaydinayay dekedda alaabada meelihii lagu kaydinayay haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto shaqaalihii ka shaqaynayayba intaba waxa weeye dekedda waa ku diyaar baaqaanu u dirayno bulshada somaliland guud ahaan gaar ahaana ganacsatada reer sanaag alaabadooyinka ah meelaha fogfog ka keensanaysaan inaad ku dabakhdaan inaad ka keensataan oo isticmaashaan dekeddiinna lacagta qaaliga ah ee la geliyey dekeddan cidda loo dhisay waa idinka weeye inaad ka shaqaysataan waxaa joogta bulsho isku duuban oo maamulkeedu shaqaynayo oo dekedda maamulkeedii si wacan u shaqaynayo cabdiraxmaan cadaani telefishinka horyaal degmada meydh